hawlaladeeda muslimka waxaan qabadsana way arkaan calankan way ekahay inay soo caawiyaan insha allah caafimaadna iigu soo ducayaan bisha khayrka lahde ramadaan. Saddexdii habeenba waxaa laga shubaa laba tubaleyo biyo ah, gaariga lagu qaadaa $100 ayuu kusoo fadhiistaa habeenka, biyaha iyo dhaktarkuna way dheer yihiin. Labadaa sano waxaan kuri sanad iyo barimaka inta u dambeysaba biyaha waa laga shubayey. Waa hooyo la dhibaataysan xanuunkaasi bee caloosha, kaasoo dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin. Waxay hooyadani sheegteen saddexdii habeenba mar laga shuba biyo badan, iyadoo ka codsatay ummadda muslimiinta ah inay soo caawiyaan. Alxamdulilah, walaaladeeda muslimka waxaan qabadsanaya way arkaan calankan way ekahay inay soo caawiyaan insha allah caafimaadna iigu soo ducayaan bisha khayrka lahde ramadaan. Waa arkaysaan inta halka kamaradaanu ku qabanay halkaa jiifta, waa arkaysaan walaalahayga muslimiinta waxaan ku codsanayaa inanta halkaa jiifta. Laba sano ayay xanuunsanaysay, waa laba sano imaga inta xanuunsanaysay dal iyo dabad, ilaa Itoobiya, ilaa Hargeysa, ilaa Wadaaday, ilaa Shiikhiye, wax u dhiman oo lala soo marin ma jirto. Wax aad oo xanuunkeedana loogu fartana loogu fiqoona lagu waxaa saahayana weli ma hayno. Ilaahay baa halku shimbir ku jiro daysiga iyo ilaahay baa og. Marka waxaan leeyahay walaalahayga muslimiinta meel kastaa joogana inay soo caawiyaan baan ka codsanayaa. Waa miyi baa laga soo qaaday, saddex caruur oo yaryar bay haysataa, way halkaa reerka ku dul haysataa, walaasheed ay ku dul haysataa, walaasheed baa haysataa, wixii helaasaa ula baabaaya. Saddexdii habeenba waxaa laga shubaa laba tubaleyo biyo ah, gaariga lagu qaadaa $100 ayuu kusoo fadhiistaa habeenka, biyaha iyo dhaktarkuna way dheer yihiin. Labadaa sano waxaan kuri sanad iyo barimaka inta u dambeysaba biyaha waa laga shubayey. Dee nimcada ilaahay baa iska leh, waa nimco ilaahay keena, dee ilaahay baa qaadi kara. Waxaan ka codsanaynaa inay walaasheena muslimada ay soo caawiyaan, walaalahayga muslimiinta meel kastaba joogaane waxaan ka codsanaynaa inay ilaa naxariis la ku eegaano ilaahay dartii ay ku soo caawiyaan walaasheeda halkaa jiifta. Ilaahay idinkiisa dhakhaatiirtu wax alla iyo waxay fartano imaka waxbay nagu yidhaahdeen, waxba uma qaban karayna bir dhaweyta nagu yidhaahdeen, wax alla waxaanu halkan uga qaban karayna maba jirta bay nagu yidhaahdeen. Haddaad dabadaha geyn karaysaan geeya, dadabadiin awood looma hayo, wixii maxay ahayd qoyskooda ku imsmanaa, geel yaari reerku reer miyiba ahaa, reer danyara buu ahaa, nin reer miyiya baa qabay oo danyara, weli miyigibuu ku maqan yahay, waa nin reer miyiya, wax yaroo adhiyo 12 neef bay haystana wuu ka baxay, abaari baa ka dhameeyey. Marka wax alla iyo wax maanta maxay ahayd biyihii wax loo siiyaababa lala yahay, wax meel lagu geeyo hadalkeeda daayo. Reerkii wuu ku barbeelay labada sano, geel yaadhiba waa la xaraashay, waa lagu iibiyey Itoobiya arday sababa waa la geeyey. Hargeysa meelaan laga marin ma laha, sheekhiyadu way ka daran yihiin, boqolaal sheekh baa loo geeyey, imaka waxay leeyihiin sixir baaba la waraabiyo bay leeyihiin, imaga maxay ahayd ayaabay leeyihiin. Wax alla waxay hooyo fartan ugu fiiqeen ma hayno, hooyo ma hayno, yaa hooyo ma hayno. Inanta waxaan halkaa imika maxay ahayd inagu kalifay inaan halkaa shaashada soo dhigno, mar haddaybay jir bishii Ramadaan ay inagu soo dhowdo xilligii sadaqada lala baxayay ay tahay, oo ilaahay dee wixii muslimiin ahay wax la baxayay ay tahay, wax in la soo caawiyo, oo ilaahay dee wixii muslimka ilaahay wax ugu soo dhiibay inay soo caawiyaan ayaanu hooyo u soo dhignay. Waa inantaa waa Qatar Ismaaciil Aadan baa la yidhaahdaa, dee sidaasaanu maxay ahayd hooyo u soo dhignay haddii ilaahay yidhaahdo, haddii la yidhaahdo saddex caruur yar bay haysataa. Walaalayaal, waa aragtaan inantan xanuunsanaysa laba sannadood ayay bugtay, labada sannadoodba wax dhaktar Hargeysa nooga dhimani ma jirto, ilaa arda sababa waanu geynay. Sida inantaasiba inii soo sheegtay, meel walba waanu la marnay, xanuunkeedii wax noo sheega iyo wax maxay haytay noo caddeeya midna ma hayno. Ilaahay baana qadarada keenay, xanuunka ilaahay baa keenay, ilaahay baana qaadi kara alxamdulillaah. Oo wax ilaahay nimcooyinku ilaahay keenay ayay ka mid tahay. Marka waxaanu muslimiinta ka codsanaynaa inanta walaalo in la soo caawiyo ilaahay dartii, nin waliba walaalo wuxuu heli karayo inay inanta ku soo caawiyo. Walaalreen yaroo waxay ka dhacayeen ninkeedu waa nin danyara, waa nin danyara oo walaal lahayn oo nin adeeruma lahayn. Marka walaal anagu unbaa la baabaynay oo walaasheed aanu nahay, intaaba laba nin dhakhtarada oo dhan annagaa la maraynay alxamdulillah. Walaalo maanta hadde waata waqtigaa soo gaadhay, ismabaan lahay way soo gaadhaysaa intaas. Dee haddana ilaahay subxaana wa tacaala, dee nin walba ilaahay wuxuu ugu talagalay maalintiisa unbay dee uu qof waliba u dhimanayaa. Marka walaalo aad baan idiin salaamayaa, iyadana waa aragteen xaaladay ku sugan tahay iyo xaaladay ku jirto alxamdulillaah. Saddexdaa caruure yaryar ee kaa la sido iyo labadaa yaryar ee halkaa fadhiya ayay dhashay, maalintay kaa dhashay ayaa la helay. Imika waa laba sannadood buu jiraa. Dee alxamdulillah walaal, alxamdulillah oo wax ilaahay loogu mahadnaqo. Marka walaaladayda muslimka ah meel kastay joogaan, dal iyo dabadba, waxaan ka codsanayaa inantaa walaasheena ee muslimiinta muslimada
إن السيف عن صعويان هو هي كران كودا قفنا ده لما قصب يلا ما ورانا يوحى صادرة إلى هاي ترتوى قف اللي بق وح محيتين نول بدا إلهي بحال كيس أوكي نول بدا ولا على ضن طو أركا صدق غير كلا نوح نقدر تشين إنه إنه إلى هاي عاف ما سريعنا سيو